السلام عليكم ورحمه الله وبركاته دمان اصحاب ملك ستوجوكتين ونسو ولا سلام يا ان وحني ولا رجينيا صنعف ماذا نك بني سو غلني له لين ولا عفمت قبتين وحن ما انت وحن ربني ما انت انا فلوجر صوص ما انه دبه دوبحنا لكن ما شاء الله نمعدي له بنها شعر باداي مركا وان سو نقني عشيرو مركا دقدقون عيالكي وسمي أنا أقول لك أنا أقول لك أنا أقول لك أنا أقول لك دمان نلا شيرين كرايا بل إن شاء الله نلا أركيني قنا وحن سمينا يا ما أنت نالا يريون إيالك وسمينا يا إيالك أنت دا دا دوكا لددو ويدي سفي عنو معنيان gar hanan iyelki go cuntu xiyiin saasum banigana nee malaynaya waashan halo naala ah koob daqiiqa amba bur iyan ku daray ina waxan kale ku daraya in half aana ah waxan kale ku daraya saliid ban ku daraya hada dunti dubeer baad ku darsan kartaa لكن أنا أقول لك أن أنا أقول لك أن أنا أقول لك أن أنا أقول أن وخلكي عدا ملاقات خلكي عدا أن أنا أقول لك أن أنا أقول لك أن أنا أقول لك أن ما شاء الله مركز ساسكو دح جلسيت ساسكو صباح يا ما شاء الله وانت يا رفضت ودك دجا وحن وكارات كيون صو ربيعي صو ها كارات كيون صو ربيعي ما قرن كرا وحكله يو وبدادة كاسينا وكمسر يو بصر بارتي ويان او يرير kuma bedin xawaashkiin waxaad ku darsan kartaa waxa doonaysid marka aniga caruurtadu ma jecla xawaashka intan baan ugu dhex qardaynayaa waxaana waajiiskii maasareeladii isku dhex jiray cadaankii casaanka lahaa sasa isku dhex gelinaysa ba isku walaaqaysa milix yar waa ku darsanaysa dad rabtid markaas aad isku dhex gelisid waxa soo diyaarsanaysa waxa ofanka ku gashan lahayd hadii aad maxay hadanaan ofan gashineyna daawahani caadiga ah baad ku dubi kartaa sidii la xoxdi oo kale buu kugu dumayaa hadii kale tooda fudaysanaysina ofan haddii aad istina masha Allah ofanka aad gashan markaas saliid baad hoosta u sii marin taasad ugu shubaysa masha Allah aad buu ugu soo baxaya qurux markaas aad wala geysid waa cuntada iyo iskuula jirto nafaqo leh waa caano waa jiiski waa naaladii maasha Allah caruurta maasha Allah irna uu jiraa dhuku askeera dhaxan dhaxan marka wax oo dhaxanta iskaga celinno waa loo baahan yahay waxaan dusha kaga daray waa mursaladii kale jiiski cadda ayaan dusha kaga hore waan ku laaqay sidoo ay jirka ugu ay isku wala qabsadaan si fiican isku qabsadaan maasha Allah waa kan sidana ku soo baxay asxaabey maasha Allah saas markaad ugu goysid maasha Allah lama kala garanayo inaad badhaadho ku dartay in kale iyo in kale sidaas markaad ilmihi aad habadda nu saartay siisid maasha Allah ilmaha inta cuna habeenki si fiican maasha Allah saas ku soo baxay oo markaad habada iyo kajabkiisa siisid khalas sagana intaas ayaa cashadiisa maasha Allah ofan kana waxaad ku deeneysaa ila maayo 10 meter ila maayo 30 meter iyad ku deeneysaa ila 20 meter 30
yad ku deen baasada lac yar oo anaguna samaysanayna waa taas. Waa khudraddii iyo maxay hadanay juice aan samaysanay juice. Baasada lac iyo basbaasna lama kala deyn karo. Maasha Allah asxaabay saasay cuntadii ku soo baxday cashadii maanta. Saasaan yaan ku soo dhamaysanay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Asxaabay khayr badan baan ni rajaynayaa sidaaya next video hadduu Ilaahay rahaa.